سومااليلاند ayaa diyaarinaysa qorshihii ugu adkaa ee ay kula wareegi lahayd magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxana iska xadiriyay jiid hore mujaahid dhagaweyne iyo xubno kale oo uu hoggaaminayo kuwaasi oo xeeladaha xuduudka Soomaaliland lagu soo xirayo aqoon dheeraad ah u leh. Maalmo kooban kadibna waxa ay noqon doontaa guul guuli ka dambeysa yididiilada xulufada bariga Sool iyo maamul goboleedka Puntland. Laynta maxabiista iyo saraakiisha ciidanka ee ay qabteen ayaa wali sii socota magaalada Laascaan wadi xarunta gobolka Sool. Soomaaliland waxa la filayaa inay qaadi doonto maalmaha fudud ee nagu soo haya gulufka cusub deegaamada Soomaalida. Warbixinteenna ayaynu ku daah qaadaynaa wararkii ugu dambeeyay. 22kii bisha 8aad ee 2023 laga soo bilaabo dhinaca Huwanta ayay guushu la jirtay. Waxana ay si binaadantinimada ka baxsan u leynayaan maxabiista ay ku qabteen iska horimaadkii maalintaasi dhacay. Kaasi waa ay u adeegsadeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland baaristii ugu dambeysay markii la helay. Wax isdaba marin ballaaran iyo marin habaabin dhinaca sixirka ah oo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu kaga soo baxay fariisimadii magaalada Laascaan oo duleedkeeda. Tani oo ay guul ugu naaloonayaan iyagu ayaase waxay u muuqataa inay xadhigga isku sii geejiyeen maadaama oo ay Soomaaliland waqtigan xaadirka ah gacanta ku hayso. Gulufku cusub gebi ahaanba deegaamada Soomaalida kaasi oo ku aadan magaalada Garoowe. Soomaaliland ayaa markii hore waxa ay ku sugnayd magaalada Laascaan wadi xarunta gobolka Sool iyo duleedadeed. Hase yeeshee ujeedka iyo qorshaha iminka socdaa ayaa waxa uu ku aadan yahay Garoowe oo xarun u ah maamul goboleedka Puntland. Qorshahaasina waxa ka shaqeynaya khuburo khibrad u leh sida xuduudka loo soo xiro iyo sida oo kale xeeladii lagu qabsan lahaa bartilmaameedka Soomaaliland. Mujaahidiin u dhagaweyne hoggaaminayo ayaa iska xaadiriyay jiid hore ee gobolka Sool halkaasi oo ay talab bixin iyo sida oo kale taageero ku kordhinayaan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Mana aha mid si fudud looga ilheli karo qorshaha iyo khidada ay Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ku hawlan tahay. Waxaa jira warar si weyn baraha bulshada ugu faafay oo sheegaya in ciidanka Soomaaliland laga dhigi doono saddex qaybood kuwaasi oo furimaha gobolka Sool ku aadi doona si ay uga soo argutaan Huwanta magaalada Laascaan. Hase yeeshee warbaahinta xuquuqgal oo u dhuntaloosha arrimaha militariga iyo sida oo kale ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ogaatay in aan haba yaraatee qorshaha iyo duulaanada uu samayn doono ciidanka Soomaaliland la ogaan karin. Sida oo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka ayaa shacabka waxa ay uga digeen in aan la duubin oo muuqaal laga soo gudbin kolonyada gaadiidka ah ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Taasi oo keenaysa in uu cadowgu ka sii war helo amase sii ogaado meesha lagaga soo beegan yahay. Dhaqankaasi oo ay Huwantu caan ku ahayd ayaa waqtigan xaadirka ah laga mamnuucay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkaba. Lamana ogaan karo qorshayaasha rasmiga ah ee ay Soomaaliland qaadayso ee ku aadan bartilmaameedka ay higsanaysay 70kii sannadood ee ugu dambeysay. Soomaaliland ujeedka iyo hadafka ay leedahay oo ahaa awalba inay gaadho yuucada oo Garoowe duleedkiisa ah ayaa ilaa iyo hadda aan waxba iska bedelin. Waana qorshaha ugu weyn iyo gulufka aan hore loo arag ee waqtigan xaadirka ah lagu diyaarinayo furimaha gobolka Sool. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda yididiilada Huwantu inay soo koobmi doonto oo ay ku dambeynayso guul geeri badani ka dambeyso. Ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu gaari doono bartilmaameedkiisa oo ah inuu soo xiro xuduudka Soomaaliland. Wixii wararahe ka soo kordhana ah waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan.